waxaa magaalada muqdisho kulan maanta ku yeeshay inta badan xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kuwaas oo suluugsan habka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka kulanka oo shir gudoomiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay diirada ku saareen kaalida walaaca ay ka qabaan doorashooyinka socda oo qarkood ay sheegeen in si boob ah lagu bilaabay doorashada afayeenkii midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo ay raadinayeen in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda balse ay ku guuldareysteen hoggaanka Villa Soomaaliya ee lagu aaminay dalka waxaan ku qanacsanahay maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanayo oo dadaalkii ugu dambeeyay uu ahaa kii ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyay in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo arrinkaasi laga leexday la qalloociyay jidkii laga leexiyay waa markaan ka duulno doorashooyinku say ku bilowdeen iyo hadda say ku socdaan dareenkaas asaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida qof kasta oo kamida oo garaad leh inuu la qaado midowga murashaxiinta waxaan rabnaa siyaas daraadeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaha kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka ina la wadaagna rabnaa waxaan si dhameystiran ugu qanacsanahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco doorasho la boobo waan soo aragnay taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kale oo ka keenay annagana hadda kor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga fool xun meeshii loo waday 20 sano tagtay ee doorashooyinka soo bilowday ee shirka carta kasoo bilowday siyaas daraadeed midowga murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkaan uga dhaca oo aan ku saleynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaanka boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida haday noqon lahayn civil society-ga haday noqon lahayn culimada haday noqon lahayn dhaqanka haday noqon lahayn dhalinyarada haday noqon lahayn warbaahinta haday ay noqon lahayn ciidamada iyo saraakiisha ee garaadleyda Soomaaliyeed nooc kasta yihiin inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa sida wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan si ay wax ku soconayaan ma ahan kulamadan saadaas way ku saleysnaayeen midowga murashaxiinta mowqifka shalayto iyo halka kaalintii sanadkor uu saaga ayuu u taagan yahay cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeerinaa inay toosintaa ka qayb qaadato nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo waa mahadsantiin Yaasir Cabdulladiif Yaasir Arafat SBC Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland